وطاي داود يالو هاتن وحانو كسو غن نهي وطادة طبعا احاليست بادن او اسكوحل دا مغالو ينكا اري غابو ايا مايد وحانو تاغن نهي قدكا كودح يالو وطادة طبعا او اح قد اساق اي كدح بحان بابورتو داود يال برامج كيني يتضباد كان ديرد وعيقا وحانو كسو قادن دونا مغالات قديم ايا مايد وحانو نوغسي بقولي دونا وليبا بورتا عانكا اي رفشيغا safarkeena iyo toddobaadkan waxaanu ka bilaabi doonaa waa diirada wacyiga bartan iyo tabca subax wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta inay joogtaan haatan waxaanu ku suganahay magaalada Xeebedka qadiimiga ah ee Maydh waxaanu magaalada Xeebedka qadiimiga ah ee Maydh idin ka soo diyaarin doonaa barnaamij aan noociisa hore loo arag safar aan markiisii horeysay lagu tago buurta rabshiga iyo waliba taariikhda rasmiga ah ee ku duugan buurtaasi muddo saacad aan ka yareen waxaanu u sii socon doonaa buurta rabshiga waxana safarkay nagu heliyay daawade mid ka mid ah shaqaalihii ugu horeeyay ee ka hawlgala buurta rabshiga markii koowaadna waxaanu si mug iyo miisaan leh oo faahfaahsan idin ku soo gudbin doonaa barnaamijka diirada wacyiga buurta rabshiga iyo taariikhda ku duugan sidoo kale waxaan xubinta labaad idin ku soo gudbin doonaa magaalada Xeebedka Maydh safarka waxaanu bilaabi doonaa daqiiqado kadib waxaanu badda sii dhabali doonaa muddo saacad ah Jela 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 daawadayaal saacadu waa 7:00 subaxnimo oo qow ah waxaanu guda galay safarkeena aynu kaga ambabaxaynay magaalada Xeebedka Maydh guna kiicitimaynay dhanka iyo buurta rabshiga waxay igu heliya safarka jaamac dhunkaal oo Maydh looga yaqaan ama lagu naanayso garwan waxa uu jaamac ka mid yahay shaqaalihii ugu horeeyay ee buurta rabshiga ka hawlgala jaamac ku soo dhawow telefishinka caalamiga Star TV ha saddex iyo kontonkii ayaan anigu halka ka hawlgalay anigu inaan yara arab cubeedaan la odhan jiro Maydh joogay iyo rag kale dadka quri jiray waa tahay waxaynu wareysiga oo dhammaystiran daawadayaal ku gudageli doonaa buurta rabshiga bogcad bogcad god god iyo waayihii waqti tagay Thank you.
طاوضي القطر ساعدي سيد الدبدي وحن السوق عن بورت الرفشقة تاريخ مركي كواد وحد تلفزيون كعالم جايستار تي في نقطونا تي في جوه رئي اسير رسمية برنامج وجو كرفيا أما بوجو صوبانديكا بلشدة وحن نقد دول مهنامية ملايين شنبراء هالك ملايين كنا نأجود كفريان سفر كنا هاتنا يبلو يهاي وانا سفر آدو آدك بورتنا دمان قوب كستا او عاد عقلك تو يو ميلاد قعان سارتوا واميد سيب سيبان ايسا حاركا شمبراها درتيد وينو سعان دونا جاما حالكا نو دياري نووية هاي سيدا ديرادا يدين كم موقتا وو حاب حابان ايا سيدا وكلاو حا سفر كايسا قونا نقوه هليا نينا صاحبانا هاي والله يا هم حاد حرقو iyo farsamayaqaankayga maxamed abdirahmaan safarka halkan ayaynu ka bilaabeynaa kooxdayadii kalena waxay ee gaadiidka ama bal feebarka nagu wadeena waxay iyaguna u kacitimeen kaluumaysi waayo buurta rabshiga waxa in badan bulshadu ay qiinsan tahay bal la wada garowsan yahay inay tahay bogcad qaniyadu ka ah kaluunada ugu qaalisan dunida noocyada saaxiibada soo qaftaana waa hawl kale ah waynu isugu soo noqon doonaa haatanna waxaanu bilaabi doonaa si rasmi ah safarkeenii buurta rabshiga aaji sama ah waxa gaad imi ka dacaska wala baxday ana buur baan baa soo xidhaay matanaan ana buurka soo xidhaad ana dacaska wala baxday ma qorfayood qorfayood ma la hadhe ha ka hadaan doonaa ana wala bixi doonaa haday dhiban soo ma ha ha waa gartay halkan aynu ka bilaabinaa godkani waa kee godka wax la yiraahdo gambata gambata maxaatri ugu celi shacabka iyo bulshada ku daawadaysa magacii godkan godka waxa la yiraahdaa gambata gambata ha waa kartay waa meesha la dhigi jiray raashinka shaqala buurta rabshiga waa kartay aan hore ugu yara socon waaye jaamac gambata haya adiga xilima isugu kiin dambeysay ya gambata godka gambata haya adiga xilima jaamac isugu kiin dambeysay laga waxba isugu gaajay buurta way taariikh inta laga yeeso ku kiin dambeysay anigu ha arunta meesha wax la dhig jiray waa ka godki wax la dhig jiray waa saxaarada waa weyn halkaan waa la dhig jiray waan gartay halkaan wax la dhig jiray sanad haye dowlada halkay ku soo xidhan kartaa haye tabeedda shaqaalaha xaarada iyo biya iyo tabrita iyo bariiska ka daabul jiray waan gartay nimanka wax kariya waxa joog jiray halka haye beeshana wax lagu kari jiray tagina kuuliga ah ee soo guray xaarka shimbiruun ah jaamac halka ku sugnayd anigu waxaan ku soo dhaan maalintii halkaan u iman jiray oo soo cuntay doonay ee inta kale guudka inta kale waxaan xarsad leh u saaxantay xarsad leh god weyn oo ina ka horeeya god weyn oo ina ka horeeya haya jaamac mukor baynu koreyna buurta iyo muqata talo meel aanu ka korna mukor buu jiraa ee godka magciisa igu celi xarsad leh xeebta halkaan ka wareegay xarsad leh xarsad leh saaxan jirtay ha halka aan ka shaqeeyay jiray aroorti aroriyadii inta inaan xarsasle u gelin jaamac halka xaalka shimbiraha laga soo guri jiray iyaga magacyadooda bulshada ma iftiimin kartaa waa dusha weeye haye dusha ballaarane buurta rabshiga ha mar hadaad gaadho waa de iska buuxda way buuxda ha haye marka waxaanu ka bixin jiray leel lagu dirir baa la yiraahdo muudiga la dhig jiray marka lagu dirir baynu inana ka baxnaa ka baxayna godad baynu tageynaa caynkaasa haye oo lagala soo dega waa taay daawadayaaniga haaji jaamac waxaanu ka bixi doonaa godka lagu dirir oo jaamac ayaa isaga isugu dambeysay 1900 iyo 2000-yadii soo saa jaamac maxaa galeen u kacnaa haaji chama waxaan soo gaadhnay dabadii loo maray xarsasle waxa halkayga muuqda qalbi iyo buuxa galkan miyad koogeyd bisoo waxa ka baawgay buura sadan bay hay waxa sidaa u galay wax weeyo duufaanadii ba farquuray wadanka duufaanadii ba ha allo amar saad hadii duufaanadu chama farquuray xagee uga gudubnaa xarsasle iyo halkayga uu socdo anuu gudayna ama saxmada ay noo iman ama halkaas aan ku dhaadheey intay joogsay joog uu yahay baan eegi
هذا حوج سما بيمان كرينا وقرفان يود يرجع ها ليشون وحلاه ده أبجورية أبجورية تفهم طبعا الله قيسا ما دعين ها ولا بيقول هل كان يبغى القمصة تين تا هاي انت صور المعاهل بكسر دي ساسا روت صور فنقات لا إله إلا الله هاي لسك يا شاح نور ده دعين تا بكرودي هاي نور ده مركب بيوح أدر بانه لهاي مركب ده هو داو عسين دي ده مركب أبجورية بيها كل حشرتها شاح أبجورية ده من حمض الراعي tabaa yawlo aan siganayo aguridi jaamac sheegay aan ugu dhaadhicin halkeedii hadana xarsasle saxiimadii wayno timi dhinacan xarsaslaan ugu wareegaynaayo saxiimadaan ku tageyna halka jaamac sheegay aan ugu baaci haaji jaamac xarsasleena waa buux jaamac xarsasle waa soo gaadhnay ka horay ugu socnaa saxiimada halkaas uu gali jiray la saaxan jiray ila 10 qabiil isugu iman jiray waxa aad arkayso meesho jiir baynaad ay khatar oo dadka cun jiray ha oo waa way marka wax weey hadaan way geeba helib la seen ama kalluun ka soo barwaaqa aan cununo marqi saabin waa la barari jiray cudur baa laga qaan jiray jiirka ha iyo meesha taaxumadeeda waad iga arkay ya waa haye jiirka lafta kiisa la seen jiray kalluun iyo helib maxay jiirka maya baya waxa uu uraya dadka ha dadka la seen jiray jaam xarsad xarsas la halkiisa saynu u dhaafi mayne dhacday uga gudubnaa lagu dirir inda geey lagu dirir meesha buudiga la dhigi jiray dooyaan laga reer jiray waa tahay dib looga aniga jaa waxaan soo gaadhnay bugcada aan u soconay ee dhibta badan ugu soo marnay ee mar aanu halkii jaamac guurida ku sheegayaan ugu dhici gaaray ee haaj jaama waxaan soo gaadhnay halkii lagu dirir laga heli jiray lagu dirir waa la iskuulay ha had iyo jeer qabiilayaasha ha halka ma aragtay ha ila halkaas oo cadaankaas ha baa sidaa moodigu u tuufay haye doonuduna halkaas ugu soo xireen wata haye halkaas la galayaan lay ina badu halka joogan halka yar ka dambaysa ila halkaas laga raadiyaa dawladda waan gartay halka waxaad moodaysaa kursiga ka waa dhaafaysa
sida boodiga loo dulbigayo sida loo dulbigayo marka qabaailkii ay kaga shaqeyn jirteen meesha dadka waxa lagu soo xulan jiray habeeleed sida muuqata ha deemay way iska ima jireen waxa lagu dhanba inteeda kale waa isku ima jireen hal isku ima jireen waa tahay markaas dadku isku qaqabsan jiray lagu dirisaa lagu bixiyay ma hayo had iyo jeer marka wax la rarayo baa un kish baad ugu dhufatay waxa halkaas ka faarax qabilka abuuta laakiin taa aan su'aal ku weydiiyay marka aynigeyga ahay aniga waad arkay soo kaca kuf iyo saxuladoo dulba aldiigu iga da'ayay iyo maran siibto halkii aan ku dhici gaaro baasha halista ay joogtay ayay ahayd jaarkan iga sareeya inta faraad badan iyo buurta intaas oo dhan iga hooseysa dooniyo halkaas ay ku soo xidhan jireen idinkuna halkaas kala soo degdegi jirteen bal bulshada sidaa tafaasiinta yar si 3 iyo 10 kii baan bilaabay anoo ina yara oo maydh imo carabti iyo kuwii wakiilada aynuba waxaan waan tegaya waxay ina yarbaato ma guri kartid buurta kaga bixi nin bay dabeetay waxay aan u guraya sidii baa ilaahay ugu soo guulay mar labaad waa ku noqday daleel bay noo noqotay daleel hadda waxaan yaabanahay daleelay maxaa tahay daleelay waxa weeye waa meel bannaan wey meel bannaan daleel hadda maqas daleel bay meeshii idin noqotay waxaa jira halkan yaa fariisin jiray halkan waxaa fariisin jiray ninka dabaysa ninka xaariska ee waxaad sidoo ka teer garaynaya ee ka dhigaya qorayo shub iyo carabka qoraya waa gartay ninkaasi markaa wuxuu tijaabiyay xaarka shimbiruhu ma noocyo kala fiican iyo noocyo xun ma laha miisaanka laga doonayaa buu ka dhigaya miisaanka laga doonayaa waa soomaali oo lagama waayo musmaas sababtoo qaar baa baalasha bahasha baqtihii ka soo buuxinaya baalashii shimbiraha dhigtay haye say carabka u khiyaamay sida ay u khiyaamayaan waan gartay kaasuna wakiil buu ka yahay waa ka qaadayaa unayaa xilitaan haye waa ka qabanaya haye tee waa haye waa gartay jaamac waxa la sheegaa waqtigii kontaneeyadii carabi way guran jirto taa wala isla wada garanayaa dhanka kale wadmada irishka ama ingiriiska oo kale ayaa iyana guran jiray bal taariikhda bulshada maxaa dib uga xasuusin kartaa maya waxa weeye anigu arashka iyo dadkanu iska tuugaysay ahay haye laakiin anigu sharci ahaan 3 iyo 10 kii markaan wadanka iyo ingiriisna waa haystay haye carabina waa guranaysay carabina waa guranaysay waa sababtoo ah yacni ingiriiska cadana waa haye si mucaamiladu ahayd markaa kama warhayo marka cadana isaga ka talinaya cadana isaga ka talinaya isaga ka talinaya waa gartay waqtigan 3 iyo 10 kii waxaa ka soo wareegay taariikh aan 60 ka yareyn ha waa run hadaan ka badnayn markaad eegto jaamac waqtigaa waxaa maxaa lagu fali jiray baa soran kartaa halka shimbira markaan wax soo halay beeraha haye baa lagu fali jiray haye beeraha lagu fali jiray maxaasiyan buuriga haye baa dhinacooda aad uga baxay haye kaasa baa lagu fali jiray lagu hagaajin jiray haye maanta hadaan hadaad aragto waxaad arkaysaa ilaa intaa leeg oo dikada dhan oo buuriga budaadku haystaa hadda markii dhowe takaaquun ku dhacay xabad buuriyaba waa lawaa sabtuu gaaray maxay 22 kiilogii ah wuxuu gaaray 100 yaman dhexdeeda ha ama halka halkan ha waan gartay xaaji jaamac iminka maxaa loo guran waayay bay kula tahay xaarka shimbiraha maxaase lagaga maarmo bini-aadamku waxa marayaa inaanay ka badhayn waa la tuugaystaa baan u malaynaya waa la tuugaystaa ha waan gartay laakiin iyo hoo oo kolay waqtiyada xagaaga iyo waqtiyada maxay tahay ay dabaylaha ka dhacayaan nijibyadu ha halkan doonyo fara badan ayaa soo gala sida la sheego ha hey mooyey marka arugu kaluun bay gurtaan maraakiibtu waa timaadaa kaluun baa lagu sheegaa laakiin rabshigana way ku soo xidhaan kaluunna waa lagu sheegaa hadday halkan ku soo xidhaan ha dul oo wax looga keeno maya maadan ka waa saxara waa saxara haa waa bad mar hadaan halku buuxinay haa ninku kuma talaabsan karo kuma talaabsan karo waa gartay haddaynu u soo noqono xaaji jaamac waqtiga kulaystihi ingiriisku dalkan ka arriminayay haa sidoo kale cadan uu haystay dadkiina la soo xulay ee ka shaqeyn jiray buurta rabshiga ee janibka u soo guri jiray xaarka shimbiraha mushahar maxaa qaadan jirteen jaamac annagu ha maraykan muxuu yahay goyaasha maraykan baftaada mataqa baftaan garanaya waa maraykan madow oo cadaana ama madowna waa go
mareekan hadaad maqasho waa ama taaqad oo waa saddex goob ama waa lix goob ninkaaba lix goob u qaadanaya ama sagaal goob u qaadanaya mareekankaas waa gartay maxaa lacag ku dheera adiga wax lagaa doonaya halka markaa timaado laba kiis haye waqti intee le'eg baa labada kiis lagaa rabaa mabishii ma maalintii yoomkii baa laga rabaa yoomkiina laba kiis keento haddaaya ha ninkii shaqaysanaya dheeraya ha toban kilo saayid uu dhigi karaa toban kiis shaqa buurta casaba buurta casaba ha haye arugu labadii jeeraan xoogiina marka jaac lagaaga bedelin jiray maraykan dadkaad u soo shaqo tagteen waqtigaa nin yar baadahay iyo waalidkii shaqo tag baad ugu maqan tahay soo maaha marka maxaa iyaga u noqonaya anig waxa u noqonaya waxna la odhan jiray shaqaysta oo wax mas-uul la yidhaaho overtime waa waqti dheeraada haye marka ninkii shan iyo toban labaatan soddon uu dhigan jiray waan gartay soddon hadduu toban shan iyo toban rubood waa gartay lacagtu halkaasay ka biiri jirtay haye faraas iyo sonkor baa lagu siin jiray waan gartay taadiina maraykan baa lagu siin jiray waan gartay deesaasaa wax isugu la daayay waan gartay teeda kale raashinka hadalka ka qaadataad biirsanay waan gartay nusrool baad nusrool maxaad leedahay nuskiilo baris haye baa dheer baftadii maraykanka adigu waa cunaysaa iyo nusrool timira iyo ruba sonkora haye taasaad qayb ka dhigaysaa markaa taasaad kala tashiiliyo qaybna waad cuni qaybna waad dhigi toddoba nin toddoba diinin haye shuraakaa gelaysaa haye maxaanu dhaqaalaysanaa haye dee intaa noo karaya haye dee waa qaraxayaa la qaya timirtaada toddoba waliba waynay dheeri karsato dheeri karsataa waa garta timirtooday ku darsanayaan haye tobankii casuba raashin baa beerayo lagu misiyaad meel dhigaaray haye dee waa haye waqtigaa malaha raggiina maraykanka ku shaqaynayay radolka timira iyo xoogaga briska skila briska mala raggiinaasaaba ugu tugtug roonaa dadku ma jeeranjirinba jireen qaar baa xatabka qura goyn jiray xataba maxaa tahay xatabka waxa weeya waa waa dhirta qalashee buurta rabshiga xaaba looga dhigay xaaba looga dhigay ila waa buurta shimbiraha iyo waxaanta keliya waa gartay haddasa waxaan yaabanahniyo ha aniga haddeer ba aan la yaabana taa maar buuraa intaa laale aankaa ma ahay beriga haye wadooyin la maro oo wadiiqooyina bay lahay sideenu taynu ku odanay waa gartay maanta waxa laale wax mari lahaa ma jiro buurtaa balay haye waxay noqoto kursin haye buuxuu hadhayna ma jiro wataa waa gartay ma garan waa gartay haye xaajama waxa tii waqtigaas meesha isbitaal baa ku dhacay ha wuxuu yahay isbitaalka ku dhacay aad oran kartaa waa oran karaa ha wadanka duufaanaha iska daba helay khatara haye waxa waa kuwa soo saaray haye maanta ninka wareegi lahaa haye ma jirto berigi hore saya xaajama waxay ahayd wadiiqa wadacad bay ahayd haye wadiiqooyin cadcad oo dadka arkay oo la baro haye yacni haraa hurradii bayna ka hor yimaad ogeed wadadii waa arkay markii lagu cashaynayo lagu qadeeya lasoo noqdeen godka dabku ka shidaya carsasle oo la iman jiraanu durdanuda ku mari jiray maanta wataanu mari weyno badda ku noqon waa dunia isbedel ka dhacay ha jaamac haddaynu u soo noqonno waxaad sheegtay maxay tahay go'aa maraykanka ama saddex haydina noqdo ama lix amaba sagaale iyo xoogaaga ka ururisaan yacni raashinada iyo timirta waxaa idinka soo hadha markaad kuruugiinu isqaybsataan fasax ma lahaydeen maya maydaan lahayn wax fasaxa waxay ahayd fasax ma jirin haye fasax lagu siin maayo hadda waxaana ururinaysaan yay reerihiini u geyn jiray waxaa u geyn jiray ha siximada wiigi shan iyo tobankii tobankii cashoba ha noo iman jirtay haye umbeesa jaatoonku ahayd haye oo dadka ilaalin jirta macnaha haye hadday wax ka go'aan haye kaasaa ninku hadduu yidhaaho reerkii baan gaarayaa waa noqonaya ma lahayn wax lacaga haye ilaa inta uu soo noqonayo haye laakiin wax cududu jiray uu odhan jiray iska joogma jiray sax marka anagu kuwaasaanu ka bidlahay haye saddex bilood haddaanu joogno ha xeebta iyo caanaha subagaanu dooranaynaa toban abeen baanu maqana haye waa imanaynaa halkii baan halka uray raggiina waxaa tihi niman dhoof ka yimi oo kale markaad magaaladii tagtaan iyo reeri ma iska hadlaysaa waxaanu nahay niman tijaara baa labaatan ciisaamood toban ciisaamood ka ibsanay wixii ay ka ururiyeen ay ka ururiyeen haye
وده انت ماشي ابو حيس ما هاي بدر كلمه ما تري هي ده وهي انت سالو مع الناس تريو عاد يا ابي سالو فين لكن مركي اي مقالد سو غشاي ايه طريق ولا فوري ها تمبر كاسا دوي سو فمب كاسا دوي سو فمب انا ما ادري كمي وشلاق الا قريس واتهاي واتهاي رنهان وشيكه ترين اهان حصوص حمبارسن وقصة كتر جميسة أما تاريخ لغا دي هنكارو وقت تيري تيري يوعي سيدو أها حاجة تاما آن أصو نقونا إيمينكا إسبيتل با دعاي ودركتا رنهان إسبيتل كا دعاي قيب حكيها دين عوال بواي حلمين مايد وحذر كيسي إسبيتل فرابادان حوقن باكا تاغن إسبيتل لذا محاو صابب بادركتا waa u sababa horta waa xaqa amraada ee nimankii markii hore wax ka dhoobsan jiray waxba isbedelo meel kale aan maray ilaahay waan garta ilaahay la tiisa la magane wax yimi dooyo carbeed oo dollar iska siya dollar iska siya dooyo himu day gurteen kallon ha haye iyagu lacagna waa ka heleen يعني الدوية وين بك إمسدي عرفتي عرفتي هاي لكن أنا أقول سحب بانو بدو عنا حبك بهيد سحب بانو أنت تبى فوستا مسقى هذا أنت دوني دي تام فوستا كقال ليس الكل يوم سيد يقول مقالة فوستا دا برميل كليس الكاي وحويا سطن طلق كمريك كا مركب تمام فوستا لين كذي بدشوا وقتي كان وقتي كان واحد سيكتين dowladaha shisheeye ama yemanta dariskeena ay ku bedelan jirtay 15 ka foosto dowr iyo kontantan oo kaluuna maxaa bulshada soo hadhi jiray haddaba soo hadhi jiray haye waxaan laalay wuxuu soo hadhi jiray ma jiray imika yeman dagaal baa ka socda saameyn teleg ku yaratay badda intay soo soconay jaamac saacad iyo saayid bay soo soconay saacad iyo kusoo waxa ii muuqatay kaluun fara badan oo noocyada kala duwan deerki baad arkayse tamadinka boodaya faraski runahan dirada kamarado star tv waxa qabanaysay noocyo kala duwan oo khayraad ah yani maxay dagaalka yemen ma la oran kara ka socda wuxuu barxiyay khayraadkiisa faraha baan lagu hayaa la daldalay aad iyo aad tamarkan kaaga jawaab aad iyo aad buu barxiyay haye aad iyo aad buu barxiyay wax weeye inagu waxaan leenahay togag waadiyaal ee waaweyn haye kan marshaqaysta soomaaliad ka taqa kan jilba soomaaliad ka taqa kan sareeqaad soomaaliad ka taqa ne maadiyo ka yimaada kan xumbays kalaad ka taqa inta saw tub baad ku sidaa u gelaya marka inaga wax kasto dhaca arabta tilaada wariyaal ah ma kaloon baa gudoonis nimca ilaahay adsi bay tirada waa tahay jaamac haddii halka kaga gudubno wacyiba wacyigiisa leh haddii imig waqtigaana lagu bedelanayo go maraykana waqtigaana dowr foosto naafta lagu bedesho waa waqtiga jiilki aan u soo noqono bulshada waxa sheegtay in magacyo badan kala leedahay buurtan rabshiga ina haatan dul fadhina oo ahmadkii kowaad ee jaamac barnaamijka diyaariyay magacyadii bulshada godadka adoo soo koobay u dulma ha afar magac bay leedahay afar ba magac bay leedahay ba bulshada u dulmaraya ba godka u leeyahay haye midii waa gambajaa waa tii u horeysay aanu mini gambajaa ha raashin gaal dhigi jiray waan ka saxaarada waa weyn oo xilan oo aad looga afriday baa la dhigi jiray waan ka fuus baale waa weyn oo yana bir ah biyaha lagu shii jiray dabo bay lahayd haye waa dadkii soo shamaal ku markuu kaco kuwa taagiyada waa weyn haysta gidaarka dushiisa ninka saaran timir haday waa gambajaa talabaad ha haye waa harsas leh waa harsas leh waa ki waa ka weyn godkan ku dusayay ha oo la saaxdo aad saaxan jirtee ha waa gartay ka saddexaad waa lagu dirin waa lagu dirin aan dul fadhino imin dul fadhino hadaan barasho lagu dirin waa baqad ay nisho waa ka baal ku smaqariyo smaqariyo wixii la bigi jiray waa ka ha waa ka cadaan samayay cadaan ka wararka waa ilaa halka ilaa halka buu sidaas ku tuurjiray waa gartay jeed kale wax la yiraahaa quraacle waa quraacle waa tii afraad taa shimbirahan ma ka taqaanaa magacyadooda qaarkood haa maxaa kamid ah xagee baa hadda
بهل يبر لي لها بات ربط قوسة وشمبرة وشمبرة وكو هذا كيسا اي هو بوري وحبطة كلو ربطة ولا صباح وقرصة بحك البرية وين بالي لها برية وين ماشي كل شا وا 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 لكن بركي مش ما وطوق حارك بضم ببرية وين تاس ما يا وحوية حارك ومدقاء هاي بش اللحاد بوحي لها تدي جندي باقي ما ده جندي شبنا جندي يعني جندي هو معي وجندي لا هي هي إلى بورت أفكي بس إذا هي ربعي من يعتلا هي وروا هير شبرا وروا هير هي وروا معي بر سيد أدو شو تابي سيد أبو حسين وقت جا قار شبرا قار بالله يانا وقت جا حبي دين ما يلي ترين أنا قبل لقط من ترين هي لكن أنا أبو لبدا صاروا قر صدران كهار هي ولا يدو كهارا هي مركب وحلو إلى لين شقده ولا جت جي عرابت سلام أخرج له هي بس اللي حد بينو جي بعده وحاسة وجوري هي وارياري وادي جيو واريو ركالة إم سنين صدبانة صدني الله أكبر هي ماشي وحلو كل شيء وقص وعرس وقص هي عارف وحلو ما وحلو محرصس هي دبرك أسد يا بيسا هلكا هي بعد مو دسا كورن كورن ساعو سوفوس هي لقو دري يلا هين وي حرصص لا طوت كم بشك عار كم بشك عار ملك واه ساي كوكو فدي سريا هي يغو دغخ يا ددما كلا سو ابدا هي دو هي وحسس رن هانتي هذا يي فرصتنا او تاي تاس وا تغيان يغو وا تغيان ملك سو كعيان halkan ay tagaan ay kale la sheega waa halkeey waa hindiya ee hindiya ku noqdaan baba buuraha hindiya ku yaan bay tagaan sida kugu maqaala ah marka dadka waydiiseen waa hindiya ay rabshiga isaga kala dab qaadan jiruudaas ugu dambeyntii chama runahan baawinta waxaan kaaga mahadcelinayna booqashada iyo boqolkayna halka ku nimi hadda ka hor ma jirtaa ciid barnaamij ka sameysay sida inagoo maya waxaan arkay jiray oo huwa doonaya laba jeer وأنا برنامج كروك على السماي، لكن إنما مسح مدى الوسع اللي بيجي أفرك إيش كسر كرة، وأرك تشيل، أفرك تجابة كسر كرة، وأقرتي، لكن لكن صحفيين هرايدي كتير نشري، ما أعرف، صحفيين هرايدي كم أيام، ما أعرف، وحن آت قفر أحسن هاي إن النصيب ويا شو، هكيس صدق هي كنتم في تاع كم دي، بقعدا بفترض يا قمري كان كيو، يا كغالي، كبرت لقيت بدل نشري، يا سلام، وقت جالس وحكوا هاي الحصوص. حسوس الأربية هاي هي. حسوس الأربية هاي هي. وحوية تتكوى ربي اسك قاونا هي تتكوى قاونا بابا قاونا ويكي حلاقيت مريكا دهب يلا وحط بخدك نايدين كويل أورنج ريشان نالي لا بيبو يا سلام وات هاي أدين كاك غم حد نقيا طاوة ديال هنوهان ساد يدين موقتا جامع وخبير قبتوكو صواها وحنا كون يكو يشير غم حد علينا نادان نهي بحوين تستار تي في fursada uu noo siiyay inuu nala wadaago dib u qashada xusuusta tagay iyo wacyiga dirada wacyiga waatay daawadayaal jaamacad ay u mahadsan yahay run ahaantii waxaan uga mahadcelinaynaa fursada uu nasiiyay imikana muqaalada anagoo maxaytay u ridi doona shimbiraha baaqiya kala gadisan noocay ahaataba si ay dhamaan u wada kacaan wali jundi uu qaybi ma guurin oo barba fadhiya نلو داغا مقالدا سينا طاول يا ساد اركتان باق بان اوريدني شمبرها واكو هل مرس لو دا اوغسداي مر لباد ايانو باق اوريدينا محمدو وباق مر لباد وباق طاول يا سيدا اركتان واكو شمبرها دمان ويسلو دا اوغسدين ماري الله بان أبا أغني سيدا يدين موقت طاوض يرساد الكيسان با وحن نصيبي يلتين المانت بقعد بورت الربشيقة اوه تسيرد يدو تسيرد يدو صليقو اه شنبيرها عالم كو او يدل انا نو برقرام كنكو سوقادنو حبين تيدا لبادنا كهر لعي مايو اوه اسلا برقرام كنكو سوقادنو Thank you.
waxaan ku soo noqonay magaalada Xeebedka Maydh. Walow Allah noo sahlay daawo yar fududiin soo gaaray. Imika waxa ajiib ah sida feberka wadanay dabada loogu soo tuurayo bayloodku. Runtii waa inaan bayloodka badda. Waa feberka aanu badda ku wadanay. Run ahaan waxa waday bayload. السلام عليكم بقر خالد. السلام. هلا بقر. برامج كثيرة توعية من حالات بالقصة حسنا نعمل كل كلنا. هلا وسهلا ونسلو ونيكلوا هاي برنامج على ستار تي في. ولا ديم هلا علمنا ذي حبليني. بقر كورن. حالات يم مقالدي ولو أي إمك بدي صوت في ميسم. حالات يم مقالد وتوه حالات بتفرم بينو تيوا أركتارين مقالدي قاعدت كيوين كم في كل حرين هي دعوة إنه حاوق يستجد تقالدي جدا يبان يبان كذا عيا فكرت يا دعوة يستجد حب تحب فرنت هدي روحان تي لفرا وروحي قاعدت كبت يبان تقال كيو حصار وجيستين دعوة أفي تهان وين مقطع ومقالدي كم مقطع تبدأ بحسن ولو أي تحي بتفر الحلقان الله أران كراء بدي ما فرمين فرضت حيبت بقر محمد نوح فرضت حيبت مايد رحم بقر إحنا تقول فرح سنة إمامة كي كان مايد يو برامج كنديرة توعية أنا كم مرتقابنا ما سنتين وسوف عن وايد كسلوين إنا تيجي مدة مايد وأنا مركو هريسي ستار تي في تاريخ المقالة ده بقى كنت يا مستر عبد الرزاق تيرا وكاغا ما هاد علنا هذه صاحب لك مرة ديستها وغشد أنا وقت ما ديني لا أعرف شي قيمة أول بقصة بوقتين كنت منك استاد قصة قتبات عبد الرزاق رنهان ها بقر ننسي كتير من نبيت قليل وحام وقتي رنهان لكن وحان ديبلو مارينين qayso meedo qoodisa ama ah Wacdigaa ay wax u maraan in badan oo kamida mantaqadan maanta wad aragtay meedo wax xiran tahay dhamaan gaadiidkii dibadda yaalan dadku lahaayeen waliba ku gaadiid leedii badtahay tahay kalumaysatadii haday tahay liba haysatadii halka diirada sida kaaga muuqata banaanka yaalan sanadkan oo horeeyna ma ahayn sanada badan banaanka yaalan meedo wax muuqata furdad kaliyo naawileysa دوني عربية دو قطي ماتا دان كا يامان بالبقر كاور هواي هاي سبيتل كيو مددا دير نيني سو جوغا اياتي واح بدن حقوق عالكا روحان تي دوا مغطي سبيتل بدن انو دي جرو رون تينا وا هاي دي مياشن كود عالاتي كو كورتي واحكو براتي انتاكو سو لكاتي تاني وقتي قاس يمان تبا تاگن با كلي وا كامي دا حيفم تي انكستو ماان ترقي دات كي هلكم تا
taariikhda badan iyo magaca ku lahaa ee waayeel ka ahaa ay maanta aakhiri wada jiraan iyagana aan ilaahay u naxariisto een waayahan aad ka aragtay Maydh Maydh waa waxa fursadaha ugu qaalisan ee kamid gobolka Sanaag ee laf dhabarta dhaqaalaha u ahaa waqtiyadii hore een marsadan hadda ku muuqata waxa ay marsa caalamiya oo dooyo aan ku kala furfuran jirin lixdan lixdan dooyad baa soo gali jiray kalluumeysiga laftigiisa dhinac buu ahaa een xoolo import export baa weel hayeen een waxa afeeyay waqtiyadii dagaaladii deen dambe ee SM-tay waxaas baa een tii dagaaladii dalka la soo galay ayaa intii ka dambeysay horumarkii markaa jiray iyo ganacsigii ka jiray meesha tan ee degmada Maydh ee laftaba ugu ahayd ee gobolka Sanaag runtii meesha uu ka baxay een wixii ka dambeeyay intaa dadkan halka jooga ee maanta aad aragtay ee ku muuqda horumar ballaaran ay heleen een horta ma jiro intii ka dambeeyay waxay ku wareegayeen een dooyo yar yar oo Yemen ka yimaada bay magaaladan ku furayd een waxa ka dhoofay wax ka soo degay laftigeed way yareed waa jirtay mana de shaqaale ka ahaa oo custom officer aan ka ahaa een waqtigii een ilaa 95 ilaa 2003 shaqaalihii horeeyay wasaaradda maaliyadda lagu furay baan kamid ahaa een shan la tan shan iyo oo guna ah baan ku bilaabay rag ilaa heer darajada ka gaaray baan kamid ahaa runtii wacyiga maanta yaalay kii shalay iyo kii dhexe midna isku mid maaha een wacyiga maanta ku muuqda een dadkan halka jooga dee waxay ku xiran yihiin gaadiidka badda ee xeebina sideedaba horta waxay ku xiran tahay ku furataa waa gaadiid badeed oo soo gelaya een dhaqaalu markaa wuu iskabaya hadda se waxaad ka muuqataa fada idin muuqata wax jira ma jiro ganacsatadii maal gashan lahayd ee taa gobolkan u dhaaltay waa wax raacay burburkii yaa iyo wax dee abaarida wixii ka dambeeyay ay hantidoodii raacday een wixii intaa ka dambeeyay dadkanu xabad kanu la soo baxaan ayay dee barnaamijkoodu ahaa oo ay ku noolaay waa tahay boqol maxaad noox runahaan waxaad waayaha markaad isoo joogtay maantana aad tahay jiilkii dee iyaga laga sugayay horumarinta waaye badan ilaa iyo waqtigii aabayaashiini aad isoo taagnay waxaa taariikhda lagu xasuustaa inay jireen doonyo dadkani lahaayeen maaha doonyo Yemen ka yimaad oo doonti yuusufeyn ay ka mid tahay halka lagu sameeyey halka lagu lagana diri jiray hadday tahay dhoof iyo hadday tahay kalluun iyo dan kastaba maanta waxaas ma jiraan ma jiilkiinan waqtigan oo waqtiga aabayaashiin taagnaayeen maanta taagan baa hawshoodii gabay waayaha isbedelay waayo maanta xeeb kasta oo aad eegto geygan waxaa la naawilayaa doonyo Yemen ka timaada waxay ka khaldan yihiin horta jiilkan maanta jiray jiilkii hore dad isku mid maaha isku fakar ahaa isku dhaqaalan ahaa runtii jiilkii hore jiil dee waayaraga oo fakarayay oo dhaqaalaha wax soo sida loo soo saaro garanayay bay ahaayeen khibradna u lahaa dad la isku kaayo maa kumi karana maaha dee runtii waa runtaa maanta jiilkan dambe waan maanta isim ka ahay weliba degmadan kasoo jeeda aan ahay runtii way jirtay doonyo badan oo halka dadkan u lahaa dadkaas dowlad adagin way jiri jirtay dhaqaalahooda waa la kaba jiray kalluumeysiga waxaa jiray shirkado sida halka daartaydii ka muuqata ah oo shirkad kalluumeysi baa loodhan jiray raagaa loodhan jiray deelaashish baa lagu kaba jiray qalab badan baa lagu kaba jiray waa tahay dhaqaalihii maanta iyo kan maanta isku mid jiil kaluna maanta fakerkii waxaa la odhan karaa markaad su-aashaada dib ugu soo noqdo yaa isku dhaqaalana maaha isku fakarna maaha waa tahay boqor aan kula kaftay macdaa ku haystee kolka aabayaashiin ka fakarayeen inay doonyo samaystaan maxay tahay shirkadaha iskaashatooyinka raagi ka mid ahay runtii caan ahayd ay samaystaan ma la odhan karaa fikradii maxay tahay mutamidka ahaa ee aad ka mid bortantiga ama muhiimka u ahaa ku fakari jireen idinku halkoodii waxaa geliseen kobcinta iyo kor u qaadida sandaladaha ama madax dhaqameed waa laga yaabaa in taas suurtagal ay kalmadda aad u soo noqdo aad igula kaftamaysid waa laga yaabaa laakiinse sidaad ii u dhigtay su-aashu maaha ruuxaantii waayo dadkanu dhaqaale lagu kabra ma haystaa ganacsina ma jiro
gobolka ku tusaale laftigiisa gobolkan iyo degmooyinkiisa fardadihiisa waxaad moodaa inay aafo dhaqaale aan ku habsatay siyaasad aad moodid in lagu curyaaminayaana ay jirto maamulada jiraana wax policy iyo gaara oo gobolka horumarintiisa laga shaqeynayaana oo u yaalaana maba jiroba total ya waa jira mid mashaariic badan oo kalluumaysiga lagu soo qaata khayraadka lagu soo qaata dadkan waa kaa ridan yihiin waa tahay su-aasheeda u dambaysa mudane boqol maxamed nuux aadan saaka waxaan u baxay rabshiga tan iyo saacadii aan sii socday maydh ilaa iyo rabshiga noocyada kalluunka hadday tahay tamadinka hadday tahay teeraga hadday tahay shirwada hadday tahay saynuurta dhammaan waxay ka dhex nooga muuqdeen diirada kaamirada markaad waayeelkii dadkii igu helinayay safarka rabshiga aan weydiiyeyna waxay sheegeen inay colaada ka socota yaman uu baaqday kalluun fara badani haddana iima muuqato feebara iyo laashash iyo dhallinyaro baddi gelayso kalluunkaas ka faa'iidaysanaysa taa maan la oran karin maxaa taa loo sababayn karaa baad oran karta waxaa loo sababayn karaa horta hadda butfaro bin soo galay aadan looma soo daal waa tan kuu sheegayaayo dee xeebo ilaa dadkii hadda weli aad ma soo wada tegin gaadiid badeed markay dadku maqlaan doonnaa soo gashay waxaad arkaysaa in toban baabuur oo soo wada galay runtii markaan tan kore laftigooda usoo noqdo dhallinyaradii dee kunlaashash ku astaanbay berafkii waxay ku shaqo tagi lahaayeen ayaa ka xaniban oo aanay u suurtagelin waayo deelaashkii markuu baxo kalluunkii marka la keeno waa inuu helaa soomaha sayladii laga iibinayay waa inuu helaa berafkii lagu kaydinayay dee saacada ma ooli karo waa inuu jiraa gaadhigii markaa lagu wareejinayay dee qaadaya talaagadii lagu wareejinayay intiiba hadda dee diyaar maaha saacaddan intaa marka la isku diyaariyo ayaa intaasba suurtagelaysa sidaan ku maqaala ahayna waa hadda inaad ka warhayso oad soo aragtay kolley idhahaagaa aad ku soo aragtayna dee waqtigii futuurkaynu galay saacaddii haddunbaa lasoo ceeldegay qoladii berafka bixin jirtayna way mashiinkii baa ka cadilmay oo injineerkii baa usoo socda baa la yidhi oo aynu ilaa shalcergaaba lagu sheegayay hadda shaqada sidii tooska ahayd ayaa u bilaabmaysa insha allah safarka ku xiga ayaad arki doontaa dee hawshiyo sidii ku socotaa laakiin runtii waxaan ku sheegayaa dhallinyaradan halka joogta iyo dadkan halka murqmaalka ah dadkan waa dad hadda u diyaarinay fahmayna hadda sida wax loola soo baxo fahmayna siday kalluunkooda inay wey berigii hore carabku de isaga iibsan jiray baata waxay faasayay inay carabkii ka iibsadaan kalluunkoodii dhallinyaradan waxay u baahan tahay wax dhaqaale ku soo kordhiya tababara siiya shabaagta laga kaalmeeyo waxaad moodaa wixii weynaana galbeed soo dhaafay absolute marka dadkan oo aan ummadda baciidba ka warhaynba iyo dhaqaalahooda isu dheelitir maxay tahay amaba saami qaybsi ayaa meesha ka maqan waa ka maqay taas waa run aad ayaa mahadsan tahay boqor maxamed nuxaadanaga aad ayaa kaaga mahadcelinaaad baa idinkumaa safarkiina aad noogu timaadeen waa ku mahadsantiin welcome mar hore iyo mar dambe waad soo dhaweynayna aad baa mahadsantiin adiga ka maqan